waamaasanta mudane gudoomiye waxaan runtii aad ugu aragtay dhowa xildhibaano fara badan oo halkan ka hadlay. Waxaan aad ula qabay xildhibaankii yiri waxaan shaki ka qabnaa in warqadan ay ka timiday golaha wasiirada, laakiin aniguna waxaan shaki ka qabayba kale kolkaan arkay warqadan in gudoonku uu golaha usoo gudbiyey dokumentigan. Sababtan saas u leeyahay waxay tahay gudoonka golaha shacabku wuu yaqaanaa shuruucda dalka. Halkan waxaa ku qoran sharci baarlamaankii 9-aad ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, lagu soo saaray bulletin official ah in lagu beddelo xeer. Waxa halkan ku qoran waxay tahay, oo aan xuquuqalna u wadanahay ama aan arki karno, in qodobka 12-aad ee sharciga bankiga dhexe lagu aasaasay ee la dhaho sharci nambar 130 qodobkiisa 12-aad farqadiisa 1-aad xarafka A la bedelo ama A la bedelo. Ujeedada laga leeyahayna ay tahay, ama waxa ku qoran ay tahay, shuruudaha laga rabo gudoomiyaha iyo guddiga sare ee bankiga dhexe, shuruudaha lagu soo xulayo ay kow ka tahay inuu Soomaali yahay. Waxaa cajiiba marka in la dhaho xeer ayaa lagu bedelayaa oo golaha la horkeeno. Xubnaha sharafta leh waxay sharafdhac ku tahay golaha shacabka Soomaaliyeed inuu ka doodaba ma ahayn. Waxay ahayd in haddii la rabo sharciga la bedelo, xaq ayay u leedahay xukuumaddu inay soo proposal garayso in sharci hore u jira wax laga bedelo ama amendment lagu sameeyo, balse waxaa jira habraac loo maro. Sharci hadda wax laga bedelayo oo amendment lagu sameynayo ma ahan, waa sharci lagu bedelayo xeer. Gudoonka golaha shacabka waxaan codsanaynaa arrintaas inuu clarification ka bixiyo oo naga qanciyo. Sharci haddii shuruucda dalka ama dastuurka dalku ogolaanayo sharci jiray oo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo saaray dekreto, bulletin official ku qoran lagu bedeli kara xeer, waxa aan ka doodayna waa intaas. Haddii meelay ku qoranta ay jirto, waxaan ka codsanaynaa gudoonka golaha shacabka inuu naga qanciyo. Haddii ayaan sax ahayn in dooda nalaga joojiyo, waxaana dibna looga celiyo golahan aan la horkeen. Taa waa legal issue ama dhanka sharciyadda. Marka loo yimaado dhanka logically ama caqliyadda ama ma garanaysa damiirka bini'aadamka marka la fiiriyo, sidii uu sheegay xildhibaan Beena Beena, 3 sano la soo dhaafay qof Soomaali ah in la shaqaalaysiiyo laguma darin miisaaniyadihii dalkan golahan aan sixinay. Halka fursad maanta soo baxday ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tartami lahayd in la dhaho xuquuqdaas waa laga qaada, waxaa la siinaa qof kale ciduu doona ha noqdee, marna sax ma aha. Waxa ay tahay inaan maanka ku hayno ama maskaxda ku hayno inay dhici karto inayna ku ekaa doonin yacni bankiga dhexe. Maanta waxa laga hadlayo waa bankiga dhexe. Waxaanba ka baqayaa in tambarrabaankana la furo sidaasi la mid ah, oo la dhaho golahan waa la furayaa, laga bixiyo inuu Soomaali yahay qofka noqon kara muwaad mudane ama xildhibaan noqon kara. Waxay ka duwan tahay lama arko. Aniga iyo qofka ajnabiga waxaan ku kala duwannahay muuqaalka marka laga reebo waa inaan Soomaali ah, asuguna waa inuu waddan kale yahay. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Mana dhicin isticmaalkii kadib in qof aan mas-uul ah, qof aan Soomaali ahayn mas-uuliyad intaas leeg loo dhiibo. Waxaa kaloo mudan inaan xusno tixgelinane reactionkii ama aragtida ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed maalmahan markii ay soo baxday wararkan la sheegayo oo lalahaa waxaa laga yaabaa in bankiga dhexe wax laga bedelo sharcigiisa. Annagu wakiilada shacabka Soomaaliyeed aanahay. Arrintani waxay gef ku tahay madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, waxay gef ku tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaali ah oo ayagoo hadday doonaan dhalasho kale ha haysteen bangiyada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeeya oo la heli karaa oo ku filan capacity-gaas oo kale leh, Soomaalina ah dhalashadooda, hadday doonaan kolkay abalay gareynayeen ha ku abalay gareeyeen citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadoodu waa Soomaali. Golaha inay ka mid yihiin, golaha wasiirada ay ka mid yihiin, waxaa la heli karaa kumanaan kun oo Soomaali ahoo qualification-ka intaas oo kale leh. Waxaan la qabaa xildhibaan Zakariya hadalkii ahaa oo golaha Soomaaliyeed hadday waxaan ansixiyaan, waxaani waa khiyaano qaran. Ciddii keentana waxay ula jeeddaa waa khiyaano. Golahan haddaan ansixinana waxaan ku sifownay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed aan ka galna khiyaano qaran. Waxayna waddo u furaysaa in cid walba oo Soomaali ah ama position kasta oo mas-uul walba Soomaali ah u hayo cid ajaaniba loo furi karo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka Soomaaliyeed, go'aanka aan gaarayno maanta wuxuu yeelan doonaa saameyn, wuxuu yeelan doonaa taariikh. Golo wasiir ku soo saari doona
birido dikreeto ama soo ansixi doono qof aan Soomaali ahayn inuu xilka qabto mas'uuliyad tii doonta ha noqoto ama tan bangiga dhaxmato kale madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo saari doonaa dikreeto bulletin official ah lagu qori doonaa wax duugoobi kara ma aha go'aamadaas oo dhan waxa la rifargareynaa ama la tixraacay waa go'aanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay gaarid ay gaaraan mas'uuliyadaas annaga qaadanayna waxaan kula dardaarmayaa golaha shacabka Soomaaliyeed inaan marna ogolaan anuu kalba ogolaan ma doonee meediyahan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xuraatiin xaqaad leedihiin waxaad meeshaan u joogtaan waxa halkan ka dhacaya inaad u gudbisaan umada Soomaaliyeed waa maasuud taariikh badan waa maasuud waqtiga ka dhacay hal daqiiqo raalna waa gudbin hal daqiiqo waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshaan ka dhaca aad diiwaan gelisaan aad qortaan qof qof cid alaaliye cidii waxa meeshaan ka dhacay u codaysay in qof ajnabi ah shaqo laga siiyo dalka Soomaaliya mas'uul runtii waxaan dhigi karaa maalinta waa maalin madow waa maalin mugdi ah waa maalin ummada Soomaaliyeed ay ka rajo dheeli doonto barnaamijka ummada Soomaaliyeed xilli baan ajendaa gudoomiye waxaan meeshaan ka yiri hadalkayga haddaan ku celina horana waa u yiri haddaan ku celina waa ka xumaa waana u cudur daaraa maamaday laakiin hadalkayga haddaan ku celina waxaan rabaa gudoomiye inaan aan hadlo wax yar xilibaan mawduuc aad magaroofanka kala jaanis ala si xilibaanka hadlaya magaroofanka meesha ku amsi magaroofanka ana la isiiyay waxaan u codsanaa xilibaanka soo sidaan oo kale u rabay in loo siiyo xaq uu leeyahay meeshan waxaan ku codsanaa gudoonka golaha inaan golaha caaburin waxaan ku celinaa hadalkii aan meeshan ka iri haddana waa ku celinaa mar kale waxaan ka codsaday waxa meeshan ka dhacaya maanta waa taariikhduna ma duugowdo waxayna mari doontaa waxayna yeelan kartaa oo dalka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ku yeelan kartaa saameyn inteeda la'eg meediya halkan jooga waxaan ka codsaday ama aan ka dalbaday si shacabka Soomaaliyeed aan wakiilka kana u kala gartaan xildhibaanka ayaha way ka taliyay iyo xildhibaanka maanta xuquuqdii ay lahaayeen duudsiiyay si ay u kala gartaan shacabka Soomaaliyeed in la rikoor gareeyo lana diiwaan geliyo waa maasan tahay ayana Cabdullaahi Maxamed Nuur ama si kale waxaan u codeynaynaa qaraarka xukuumadda inta ha ogol gacanta taagto hala soo qoro